halkan waa 5TV aniga noo Cabdiraxmaan Rabukar qodobada warka caawad ku daawan doontaan waxa kamida shirkan oo noo soconaya hadii aan la yira ilaa laga xaliyo cabashada aan geeyay warada aan geeyay oo wax badan ku jireen oo u badan gobolka Banaadir sida taala oo u badan konsanka iyo walwalka aan ka qabno doorashada hadda la gala kulan ay Muqdisho ku yeesheen odayaasha dhaqanka beelaha hawiyay kaga hadleen in warqadu gudbiyeen ra'iisul wasaaraha Roble ka cabanayaan maqaamka magaalada Muqdisho iyo arrimaha doorashooyinka lagu faafiyay baraha bulshada dadna ay Soomaali waxa farxad weyn noo ah iyo karaamo iyo sharaf in maanta safaaradeenii soddon sano dabadeed soo ceshinay karaamadeedii iyo heebadii ay lahayd wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa xariga ka jiray dhismaha guriga safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi muddo soddon sano ah aan lagu shaqeynin gantaal ayaa xalay lagu garaacay caasimadda Eritrea ee magaalada Asmara dawadayaal qodobadaas ayaa ahay in qodobadii ugu door korona warkeena caawa iminkana u diyaar garowba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan